خلاف ودخل يا اسغا ايو مرحومه لول عبد العزيز او اهيد حاسكيسا كدب مرنكاس و هو مرن عاديه او اسداف افداف كذا شيء قيسك اه كاسو اه موتيفكي اما سببتي كنتي دلك او جيستي اليسرو اليسرو تاريخ ان كركو خسي اه 26 كي جانوري labakun labatan iyo afar habeenimadii markay ahayd sagaalkii habeenimo ayuu yimid guriga iyadoo xaaladu ay iska degan tahay wax dhibaato ah aysan ka jirin isla markaana waxa ka bilowday ismaandhaaf la xiriira hadallo la isku celceliyay ismaandhaafkaas wuxuu isu bedelay in uu hadalkii ugu argoosto inuu nafta seejiyo marxuumad luul abdacasiis ilaahay uu naxariistay sagaalkii iyo barkii mar sagaalkii markuu yimid habeenimo qadar sagaalkii iyo barkii sagaalkii iyo 20 daqiiqo ah qiyaastii ayuu ka baxay guriga murankaas isagoo xanaaqsan kana xanaaqsan hadallo la isdhaafsaday waxa uu tagay kaalin shidaal oo la yiraahdo al-aamin kaalinta shidaalka ayuu wuxuu ka soo katay shidaal ama baazin hadba kii loo yaqaan waxa uu galay guriga isla markiiba muddo 10 daqiiqo wax ilaa 7 daqiiqo ku siman waxa uu galay marxuumada oo qolka ku jirta waxa uu ku bilbilay korkeeda markuu ku daadiyay ku bilbilay ayuu wuxuu qabsiyay dab markuu dabkii qabsiyay ayuu ku soo xiray qolkii uu dabka ku qabsiyay waxay ahayd luul Allah uu naxariisto maamo kurisa 8 ciyaal ah ilaa 7 ciyaal ah oo agoona oo guursaday oo ay uur u lahayd oo markaas xaamilo iyo walaac isku jira ah tabarna aan lahayn ayay ahayd maamadaas kadib markuu intaas oo ficil u geysay eedaysane Sayid Cali wuxuu go'aansaday inuu ka fakado goobtii iyo gobolkaba waxa uu baxsaday eedaysanuhu intaan uu gudbin baxsashadiisa mudane gudoomiye maxkamadda sharaf saleh maxaa sababay dilka wuxuu yahay motif ka dambeeya ama sababta keentay inuu dhaco dil nuxurka iyo baarista iyo gabagabada hay'adaha booliska iyo xeer laalintu ay ogaatay ayaa ah inuu ahaa muran dhexmaray oo kaliya nin iyo xaaskiisa wax dhexmari kara mar walba muran dhexmaray oo kaliya ayuu ahaa baaritaankii ugu dambeeyay intaas ayaanu ku ogaanay waxa ka horeeyay muranka ama baazinka intuusan ku shubin lagu doonayaa waxa ka horeeyay fal gacan qaad ah muranku wuxuu dhalay fal gacan qaad ah gacanta la isula tagay kadib buu baxay baasinka soo gatay sameeyay ficilka arxan darada ah mudane gudoomiye waxa sababay horta waa intaas waxaan rabaa 24kii bishii koowaad 2024 oo ah taariikh ka horeysay laba beri dilka barxoomada ayaan rabaa maxkamadda sharafta leh furfurashadeeda inaan ugu daro hadal yar ama dhacdo yar oo dhacday 24kii January waxaa dhacday in eedaysanuhu isku dayay inuu dilo marxuumada waxa uu soo qaatay letter ama sigaar baan loo yaqaano sigaarka lagu cabo waxa uu soo qaatay carfiso ayada oo qolka qolka mid ah ku jirtana ayuu wuxuu kaga buufiyay madaxa dabna inuu qabasiyo damcay way ka baxsatay waxaan ka horkeeni doonaa maxkamadda markhaantiyaal arrintaas caddayn doona hadii ilaahay yiraahdo mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh dhacdadaasi markay dhacday eedaysanuhu wuxuu u baxsaday isla markii uu falka geystay albaabkana kor kaga soo xiray dabcan xiritaankaasi wuxuu ahaa si aan baaritaan ku ogaanay handaraabka ma gelin laakiin wuu ku soo qabtay ilaa ay si fiican u gubatay ma sii dayn abaar buu ku hayay handaraabka
مدام هان دل يرى حوجله أيضاً يقف حاملة ولا عصن مقرن سايسكنا حنا نصلي سيد أنا كسر قد بنتو إنه عظيمها أنا سوق قد بنتو وحاول بحصد إسلام مركيبة قاري أيوكا قاتي غير شو دو وجري وحنا آدي سوق حولها بوركويال هل كاسو وكل ما لي سنة يجي إلى مركي دميتو وكبحي قاب قرصودي أو دو ماليزيا نوكو آدي قبر كجل جدود هل كاسو دمينتي شنتي بشي لبات لبكون لباتني أفر وقت بدن يجهد بدن يخرش بدن يعيد يددال بدن أو يجليين دولة فدرال كصوماليات iyo dawlad goboleedka galmudug lagu soo qabtay isla markaana lagu keenay magaalada muqdisho oo ah meesha falka dhaca mudan ugu doomiye garsoorayaal maxkamada sharafta leh eedaysanaha falkaas geystay xafiiska waxa uu ku soo yeedhay qodobka 434 ee heerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kas ah geysasho faldambiyeed kas ah ama ku talagal ah intention falkaas oo geystay eedaysanahaasi waxa ka dhashay natiijada ah dhimashada marxuumad Luul Cabdi Axiis raxmatullaahi raxmatan waasaa qodobka 39aad faqriga 3 oo u dhigan markii uu dildhaco dilku waa ka siman yahay madan ugu doomiye magac guud laakiin uu kala duwan yahay qodobkani wuxuu waafaqsan yahay faqrada da qodobka 39aad ee ah sifaalaha dambiga culaysiya qodobkaas oo u dhigan qof kasta oo qof dila habka uu dilana ay tahay u dhaqanka si ka baxsan bin aadantinimada ama ula dhaqno qofka si arxan darro ah intaas uu qodobkaas cadeynaya faqradaas cadeynaysa markaas aan waxa ku soo eedeynay maadaan uu ficilkan ah ficil ku dhacay si ka baxsan bin aadantinimada oo arxan darro ah isla markaana uu dil yahay sidaas ay isku qaadanayaan labada qodob oo ah qodob dil ah iyo qodob dambiga cuslaynaay hadii aan dib ugu laabto arkaanta uu ku taagan yahay qodobka 434 heerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inuu jiray ficil ficilkaasi inuu jiray ku talagalkaasna inay ka dhalatay natiijo ma inuu jiray ku talagal kadibna uu jiray ficil kadibna ay natiijo ka dhalatay ayaan rabnaa inaanu asbaabta ama sababta muujinaysa falkaas inuu intaas kulansaday aan maxkamadda horteeda ka cadeeyo madan ugu doonay waan taa digo kala eedaysanuhu gacanka hadalkii aan sheegay ayuu ka xanaaqay murankii iyo gacanka hadalkii uu ka baxay guriga xanaaq wuxuu muujinayaa in la sameynayo ama la qaadayo tallaabooyin ka dhan ah cidda loo xanaaqay waxa uu soo gatay shidaal oo aan dabci ahaan aysan suurtagal ahayn in qof aan gaari ku shubanayn ama aan faynuus daaranayn inuu shidaal soo gato aanba looga baahnayn badaruuriyaadka aan ka mid ahayn guriga marka laga reebo aaladaha kale ee loo isticmaalo inuu soo qaato dab oo ah aaladaha wax dila qaaliban ama khatarta ahba inuu korkeeda intuu yimaado inuu korkeeda yimaado isaga oo ku talagalaya oo shidaal ku shubo dabkii uu soo qaatay inuu ku daaro markii hore waa soo qaatay baa inuu ku daaro intaasi waxa ay ka tarjumayaan ficilkaasi inuu ahaa ficil la nidaamiyay isku xirxiran oo uu ku talagalay cadeymo badan oo laga qoray waxa uu ku sheegay waa soo bandhigi doonaa weyna iskhilaafsan yihiin laakiin mid ka mid ah wuxuu ku sheegay tankii bishii koowaad 2024 taariikhdu markay ahayd waxaa magaalada muqdisho ka dhacay faldambiyeed dil ah oo kas ah kaasoo ka baxsan bini aadantinimada loona fuliyey qaab ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed waxaana ay dareen taban ku yeelatay dhammaan bulshada dal iyo dibadda sababta oo ah wuxuu ahaa dembi ku cusub geyiga Soomaaliyeed kaasoo ahaa dil loo geystay islaan
ومرحومكم كاسو ومرحومكم جيستي فالكاسو جيستي إذا سنع مع السيد سيد علي مع داود إن بلن حرس عثمان كل شيء حمر دجن دج ماذا دكتين لي فالكاسو أها من الجدومية إني